kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasto aad naga daawanaysaan kuna soo dhawaada xubinteenii sportiga ama ciyaaraha oo aan si toosa idinka soo gudbinayno studiya telefishinka caalamiga ee universal uu ku leeyahay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer daawadayaal markastaba waxaan idin ballan qaadnay in aan halkan idinku keenno labada kooxood ee ay ciyaartu dhex marto islamaalinimadaas hadda barbarkayga waxaa taagan inankii xulka gobolka gabile u dhaliyay goolkii ay maanta guusha ku raacday waa amiin aadan yuusuf amiin cashka amiin ka waran dareenkaaga markii aad goolka dhalisay siduu noqday بسم الله الرحمن الرحيم والله مركي عن جول كدليه درين كيقو آد بان يا آد بان غفر حي جول كان دليه واي وحا المانتا نلقسوغي يقول آد اوين قوش آد كوين نهرم تي دا جول دالين بيكو حند جول كمركي ولا شينا والله آد بيش عورتي دو في عند مركا جول كاسي محو تيم كينا كبدلي وحو كبدلي انا نورجفي عنك قارنا كوبك وحاق آد بادو ما تسنتي waagaag markan waxaan ku soo dhaweynayaa tababaraha xulka gobolka Gabiley waa Kayse Daahir Ahmed Kayse ku soo dhawow maxaad qorsheysateen adigiyo xulka tababaraha u tahay ee Gabiley بسم الله الرحمن الرحيم halkan horta marka hore waxaan ka salaamayaa Universal TV shaqaalihiisa oo ugu horeysa sagal Mustafa Xasan waxa kale oo aad u salaamayaa oo dareen farxad ku muujinayaa ku salaamayaa dhammaan taageerayaashii gobolka Gabiley meel kasta oo joogan waxaan leeyahay waa guul inoo soo hoyatay markii horena waxayna saacid weyn nasiibka aad iyo aad ayuu dareenkaygu u fiican yahay waxa kale oo ku faraxsanahay guusha aan ka gaaray maanta oo ii horseeday inaan semi-final gaaro kuna rajo weynahay inaan final gaaro si aan koobka u qaado markaas maxaad ka bedelaysaan ciyaaraha maadigiyo xulkaaga maxaad ka bedelaysaan ciyaarahaada oran kartaayeed dadweynaha maqashiinaysa runtii maanta waxaan soo bandhignay un aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa kooxdeeda sida fiican ay u ciyaartay oo ugu soo bandhigtay ciyaartii ugu wanaagsanayd waxaana qof kasta oo daawanayay uu dareemayay markasta inaan kubadda gacanta ku hayno un weerarayna goolka un kubadda sidaan doono u maamulinay waxa keliyaato oo naga dhinaaday waxa weeyaan ma taqaanaa gool farabadan inaan ku badino taana imika waxaan aad iyo aad ma taqaanaa u rajaynayaa sida fiican aan u badinay semi finalka u gaarnay qaab ciyaareedka u soo madhignay inay noqoto ciyaartu ugu fiicnayd ee u dhacda si aad iyo aad u qiimo badan kubad fiican oo aad u sareysana aan maanta iyo shaxdeedaba aan isku duubnay u soo bandhignay waagaag markana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xulka gobolka awdal muumin axmed muumin muumin ku soo dhow telefishinka caalamiga ee universal bal waxaad nooga warantaa ciyaartii maanta dhacday iyo weliba qaabka u dhacday bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin horta aad baan uga xunnahay inkastoo nu hambalyeynayno walaalahayga reer Gabiley waxaa leenahay ciyaar fiican bay ahayd waana baran doonaa maanta waxaan galnay qalad ma yar galnay insha allah laakiin se mar dambe dhici mayso marka maxaad adigii xulkaaga uga diyaar garoobaysaan ciyaaraha kale soo socda ciyaaraha kale soo socda waxaan leenahay reer awdalay waxaan inii soo wadnaa koobe haniyo jabina waagaag aad baad mahadsantahay waagaag markana daawadayaal aan ku soo dhaweeyay mid ka mid ah ciyaartoyada xulka gobolka awdal waa Cabdirashiid Maxamed Roble Cabdirashiid ku soo dhaw TV-ga caalamiga Universal ka waran joogi ciyaartu maanta siduu ahaa ciyaarta la yeelanayseen walaalihiina xulka gobolka Gabiley runtii ciyaartu aad iyo aad bay wanaagsanayd inkastoo ay guusha ku raacday gobolka Gabiley reer awdalna ay soo baxeen gobolka Gabileyna ay natiijadoodu ku xiran tahay maashka dambe runtii annaga ahaan guuldaradan soo gaadhay maanhayn mid ka timiday dhanka tababaraha iyo ciyaartoygaba balse anigu waxaan ku odhan karaa ciyaartii hore ee berbera markii aan guuleysanay waxaan isku qaadanay inaan baxnay runtii waana baxnay waxaan rajaynaynaa maashashka dambe ciyaartaydan aan ka bedeli doono reer awdalna waxaan leeyahay maanta khaladka aan galnay in ay Gabiley naga badiso dib baan u sixi doonaa insha allah